aad baan idiin salaamay dhammaan dhakhaatiirta qiimaha badan ee ku xiran baraheena bulshada qaybahooda kala duwan. Muuqaalkan oo noqon doona muuqaal kooban wuxuu daba socdaa muuqaaladeenii hore ee aan uga soo hadalnay sida loogu gudbi karo islamarkaasna loogu guulaysan karo imtixaanka takhasusiga ah ee isbitaalka XDigfer Somali Turkish Research and Training Hospital, imtixaankaas oo loo yaqaano Medical Residence Entrance Exam, kaasoo ay sanad walba qaadaan maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka dalkeenna iyo dalka Turkiga. ugu horreyn, maxaan u dhiirigeliyaa imtixaankan sanad walba? Jawaabta su'aashan ka daawo muuqaalkeenii hore oo kaaga soo muuqan doona qaybta kore. sida wada ognahay dhammaanteena, sanad walba waqti dambe ayay soo bandhigaan qolada isbitaalka, taasoo keenaysa marka in ay degdeg kugu noqoto isdiyaarinta. inkastoo ay jiraan dhakhaatiir aad u dadaal badan oo xilli hore soo bilaabeen isdiyaarinta, islamarkaasna xilli walbo imtixaankii imaado diyaar ay yihiin. haddaba sida aad horay ugu barateen kanaalkeenna oo ahayd iscaawin iyo garab istaag xilli walba ah, maanta waxaan jeclaystay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo sidee looga gudbi karaa imtixaanka loo yaqaano Medical Residence Entrance Exam ee qaadaan isbitaalka XDigfer Mogadishu Somali Turkish Research and Training Hospital. anigoo markaas kugu soo koobi doono saddex qodob inshaallah. marka ugu horeysa, mar walba waxaa aasaasi ah, isla markaasna ah lagama maarmaan, buugga First Aid USMLE Step 1 haddii aad heli kartid sanadihii ugu dambeeyeen. buuggaas dad badan oo aan Islaam ahayn wuxuu yaqaanaan The Bible of Medicine. waa runtii buug aad u soo koobayo, soona qulaaseynaya dhammaan aqoonta caafimaadka, basic science-ka iyo clinical medicine intaba. qodobka labaad, waxaan kugu boorinayaa inaad akhrisid wax loo yaqaano Recalls ama Question Bank. Question Bankigaas sida aad u heli kartid oo qaybta dambe aan kugu sheegi doono. qodobka saddexaadna waxaa dhiirigelinayaa applicationka loo yaqaano Quizlet, applicationkaas oo aad kala soo degi kartid haddii aad isticmaashid iPhone-ka qaybta Apple Store-ka, haddii aad isticmaashid mobilada Android-kana aad kala soo degi kartid Play Store-ka. applicationkan Quizlet-ka la yiraahdo runtii aad ayuu u wanaagsan yahay. marka ugu horeysa aad soo gashid applicationka, waa application laga heli karo dhammaan cilmiga adduunkan, qaybihiisa kala duwan, sayniska iyo waxyaabaha xisaabta intaba. laakiin anaga ka caafimaad ahaan, applicationkan waxaa ku diyaarsan wax loo yaqaano flash cards. qaybta search-ka markaad gashid, waxaa ku qortaa DIT oo loo soo gaabiyo Doctors in Training, fartana capital ka dhig. marka halkaas aad ku qortid DIT, waxaad arkaysaa noocyo badan oo kala duwan oo DIT ayuu ku soo bandhigayaa. gal qaybta ay ku qoran tahay Study Sets. qaybtaas ay ku qoran tahay Study Sets, markaad tagtid hoos u deg DIT nooca ah 2000 oo notice meesha ku qoran tahay, kaas dooro View Set dheh. kadibna halkaas waxaad ka helaysaa flash cards ama notes diyaarsan oo si degdeg ah indhaha ku marin kartid. 2000 node oo halkaas ku diyaarsan waxay u samaysan yihiin chapter wise. marka ugu horeyso scroll samay, hoos u soo deg, qaybta ugu horeyso waxaa arkaysaa below is DIT foundations. marka qaybtaas oo DIT foundation-ka ah waxaa waaye cell biology-ga, waaye molecular biology-ga, biochemistry-ga, dhammaan waxyaabahaasa soo galayaan, iyo embryology-ga, anatomy-ga, physiology-ga, pathology-ga iyo dhammaan basic science-ka in general ayaa halkaas soo galayo. marka aad scrolling-ka sii wadid oo hoos aad u degtid, waxaa arkaysaa qaybta ay ku qoran tahay DIT neuro. scroll fiican samay, DIT neuro waxaa waaye chapter-ka neurology. marka flash cardskan ama Quizlet-kan maxaa u recommend gareynaya? waxaa u recommend gareynaya qofkii rabo macluumaad inuu barto, isla markaasna question banking uu akhriyo, haddana aana waqti badan u heli karin buugga First Aid-ka inuu qabsado oo aad asaga dhan si detailed indhaha u mariyo. markii aan fiiriyey notes-kan, waa videoyada loo yaqaano DIT oo lasoo qulaaseeyey oo lagaaga dhigay application mobile-kaagina aad ku wadatid. haddii aad rabtid meel inaad shaax ka cabtid indhaha mari, habeenkii intaadan seexan indhaha mari, markaad soo kacdid indhaha mari, bareega waqtigaa qaadanaysid indhaha mari, maanta dhan iska wad next scroll. waxaa gaaraysaa macluumaadka ama concepts-ka dhammaan adigoo maskaxdaada ay wada galeen. flash cardskan wuxuu ku fiican yahay mar walba note diyaarsan waayo oo aad u kooban, isla markaasna hal mar indhaha marinaysid. hadhow waxaa kugu soo dhacdhacaya dhammaan macluumaadka meelaha ka akhrisay. ugu dambeyntii, waxaan kuu soo sheegay saddex qodob. ugu horeyn wuxuu ahaa First Aid USMLE Step 1, labaad wuxuu ahaa Recalls oo Question Bank ah, kan saddexaadna wuxuu ahaa Quizlet. qaybta ugu muhiimsan marka maxay tahay saddexdan qodob ee maanta aan kuu soo sheegay? waa waxa loo yaqaano Recalls ama Question Bank. dhakhtar saaxiib aan nahay ee loo yaqaano Dr. Maxamed Faarax, qeyr Allah siiyo, runtii waa dhakhtar ku takhasusay indhaha, juhdi badan ayuu geliyey isku aadinta imtixaanaadka laga qaado dalka Turkiga ee loo yaqaano TUS exam, imtixaankaas oo loo soo gaabiyo tibta Usman Liksinavi. dhakhtarka wuxuu aad uga shaqeeyey sanadka kasoo bilow 2010 ilaa hadda oo ku guda jirna 2020, dhammaan imtixaanaadka lagu qaaday dalka Turkiga inuu soo translate gareeyo oo noo soo tarjumo, iyagoo dhammaantood ay ka jawaaban yihiin. sanad walba dalka Turkiga waxaa la galaa imtixaanaadka loo yaqaano TUS, oo imtixaanka takhasuska caafimaad
sanadka lagu dalbado waaye imtixaankaasna laba bilood ayaa la qaadaa sanad walba bisha abril iyo bisha september imtixaankaas ee dalkaas ku qaadaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah basic science iyo clinical medicine basic science oo ka kooban 120 su'aal iyo clinicalka oo ka kooban 120 su'aal halkaasoo ay wadarta imtixaanka ku noqonayso 240 su'aal hadaba adiga marka maadaama sanad walba la galo imtixaanka laba mar oo kala ah abril iyo september bil walbana imtixaanka uu ka kooban yahay 240 su'aal halkaas waxaa ku haysataa sanadkii 480 su'aal hadaba waxaa xaqiiq ah oo tusaalooyin nolnolna aan ku haynaa dhaqaatiir maanta ka howlgasho isbitaalka halkaasna takhasus uga diyaariyaan qaarkoodna ay dhammayn rabaan takhasuska ay ka diyaarinayeen isbitaalka somali turkish iyo jaamacadda saliig blimlery oo uu gabagabo u marwayo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen islamarkaasna sameeyeen hadda ka hor su'aalahan loo yaqaano recolliska inay akhriyaan wayna ku najaxeen marka adiga maanta markaa imtixaanka diyaarinaysid waxaa dhiig joojin ku ah maadaama aadan waqti fara badan haynin su'aalahan in aad jilibka u dhigatid khaas ahaan 6 sano ee ugu dambeysay waxaan ku diyaarinay group telegram ah oo aan ku soo dhigi doono qaybta descriptionka videogan iyo commentiga ugu horeeya aad ka heli doontid gruubkaas waxaa ugu tegi doontaa kasoo bilow sanadkii 2001 ilaa hadda sanadka 2022 imtixaankii ugu dambeeyay ee la qaaday bishii abriil kasoo bilow 2001 ilaa 2022 oo hadda lagu guda jiro labada imtixaan ee la qaaday oo ah abriil iyo september xitaa bishan hadda lagu guda jiro imtixaankii la qaaday ee september waa ku soo gelinay marka saaxiib si halkan aad ugu guuleysatid waxaan aad kugula talin lahaa runtii in 5 sano ugu dambeysay ama aanba dhaho 6 sano ugu dambeysay imtixaanaadka inaa indhaha marisid notes-kaaga aa akhrisatid first aid hammer si degdeg indhaha ku marisid su'aalahan aan ku diyaarinay ee recalliska ahne si qaas ah inaad ku samaysid waxa la yiraahdo spaced repetition oo ah maanta inaad akhrisid su'aalihii tusaale 2015 inaad akhrisid dhammaystirtid 240 su'aal kadibna biri ama saa dambe yacni 48 saac ugu badnaan iyaysan kasoo wareegsanin mar kale inaad indhaha marisid especially 6 sano ugu dambeysay at least 2 ama 3 mar inaad ku laalaabatid oo indhaha marisid iyo ka badan xitaa intii aad kari kartid iskuna day ilaa gadaal inaad tagtid oo 2001 su'aalahaas aad ku diyaarinay indhaha marisid aadan arrintan u recommend garaynayaa insha allah waxaan idin rajaynayaa dhammaan guul inaad ka xaqiijisaan hadduu ilaahay yiraahdo gabagabada muuqaalkeena marka waxaan ku leeyahay saaxiib weligaa ha isdhiganin noloshan sideedaba waa isku dayo iyo tijaabooyin kala duwan oo maalin alla keena aa wax un tijaabinaysid maanta tijaabi imtixaankan wuu ku suurageli waayey biriyaa tijaabinaysaa ama sanadka soo socdo wuu ku suurageli waayey muu istaagaysid fursado kala raadinaysaa mar walbo sababta u dhiirigelina arrintan waxaa waaye adigoo dalkaaga joogtid ayaa takhasus heli kartaa inkam lacageeda heli kartaa adigoo weliba dalkaaga iyo dadkaaga ku dhex jiro ummaddaada soomaaliyeedna u shaqaynayo ajirka kasbanayo ayaa levelka aqoontaada iyo darajadaadaba kor u qaadi kartaa marka mar walba waxaa isku dhiirigelinaynaa sideedaba noloshaan waad hagi kartaa waad hanan kartaa haliyey baa noqon kartaa waxaana ku rajaynayaa guul iyo barwaaqo adduun iyo aakhiro wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh